hanti dhowrka qaranka Soomaaliland ayaa mar labaad soo galay xarunta dawladda hoose ee Gabiley kaasi oo baaritaan ka wada dawladda hoose ee Gabiley haddaba shacabka magaalada Gabiley ayaa aragtiy kala duwan ka bixiyay hanti dhowrkan qaranka Soomaaliland ee marka labaad baaritaanada ka wada xarunta dawladda hoose ee Gabiley magaalada Gabiley soo gaaray oddidkii hore u yimid waxaan rajaynaynaa in wax badan ka bedeli doono musuqa dul hoganaya magaalada Gabiley waxaynu hore u ogeyn oo ay dadweynaha reer Gabiley ay hore u ogeyn inuu hore u soo galay oddidku kaasi oo jawaab celintiisa laga sugay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa mar labaad soo noqday oddidkii oo maanta dawladda hoose ku jira waxaan rajaynaynaa inuu oddidku information uu soo saaro uu madaxweynuhu hirgelin doono kaasi oo aanu noqon doonto wax ka soo baxa inay noqon doonto wax loo cuntaba oo aanu kaga raysan doono musiqii dul hoganayay iyo xoolihii ummadda ee lagu tagrifalayay ama lagaga faa'iideysanayay hantida ummadda in lagu dhisto guryo lagu samaysto meherado waxaan ka hadalnaa waddadan shalay afar taade halkan laga bilaabay waddadan iminka laba cisho dhad baa ku jira dawladda hoose ee Gabiley annaga waddadan afar taade maalmahan la bilaabay waxaan u haysanaa uun loosigii lagu eedeynayay maayar in uu oddadka ku majar habaabinayo waddadan carrituulkan la dhigdhigayeeda waxaan leenahay oddadka soo galay inkastoo xukuumaddii hore kulmiyey iyo tan iminka kulmiyahan cusub ee joogaba aan wax oddadoo shaqaynaya aanu indhaha iyagu qaban waxaanu leenahay oddadku ama wuxuu noqon inuu oddad soo shaxaa doontay ama oddad shaqadiisa gudanaya maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo oddad ka socda xukuumadda dhexe magaalada Gabiley loo soo diray waxaan leeyahay jawaabtii hore lagaama hayo kamaanaan haynin haddaanu nahay reer Gabiley jawaabtii hore oddadkii soo galay magaalada ee oddadkani ma kii doorkii hore yimiyo kala mise waa mid maayar ku dalbaday oo uu doonayo inuu ilaado sida booramo kala lay baaday mise waa mid madaxweynuhu soo diray waxaan doonnaa in naloo kala caddeeyo iyo in isagu uu caddeeyo hawsha uu qabtay kabacdii marka uu baaritaanka sameeyey waxaa la yaab leh hore oddadkii magaalada usoo galay markii uu baaritaanka sameeyey kabacdii jawaab kamaanaan hayn booramo oo ka dambaysayna jawaabteedii way soo baxday haddaba waa maxay sababta ay u soo kala horreeyeen labada jawaab haddii ay tahay madaxweynaha ayaa gobolkiisa ka ilaalinaya ceebta waxaanu leenahay madaxweyne wixii gobolka ka khaldan inaad ka jawaabto ood oddad saxa u soo dirto waa waajib ku saaran reer Gabiley inay kaa sugayaan soo gelitaankeeda waxaan umalaynayaa inuu shaqada joojiya laleeyaho wax soo shaqadii socoto la joojinayo marka waxaan arkay haddaan gobolka Gabiley nahay in maamulka maanta jiro dadeera u hadday lagu ayido waxqabadkooda iyo shaqadooda lagu ayido oo sidaa wax loo wado maanta magaalada Gabiley horuu oddadku soo galay dadku waxay intaaba ay u taagnaayeen wax natiijo inay meesha ka soo baxdo kama soo baxin maanta mar labaad bay soo noqdeen wax natiijo oo dadku ay sugaan oo meesha weli ka soo baxday ma jirto waana meesha loogu imaado inuu musuqmaasuqu xareeyey ee waxaan musuqmaasuq ahaynba aanu ka shaqaynin magaalada Gabiley iyo maamulkeegaba waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi maalintii aanu ku dooranaynay ku codaynay taanu kugu codaynay waxay ahayd musuqmaasuq ayaan la dagaalamaya Gabiley haddaba waxay ku caamimaashay musuqmaasuq kumbe Muuse taanu kugu codaynay boorama waa la oddadkii way galeen baa lagu kala hagaagay si sharci ah marka maanta Gabiley dee maxaggaaga habrashadu oo ay nimankani ay libinta ka haystaan wax musuqmaasuqaya waxaan ku soo guryaaladayaa oo ay dadweynuhu idhaahdaan waa magaalo fulinteedii dameer loo dhiibay dameer maayarka Gabiley mudane maxamed amiin cumar cab ayaa xilka maayarnimo qabtay 24kii maarij sanadkii 2015kii isla markaana waqtigaasi uu xilka ula wareegay waxa uu munaasabadii xil wareejintiisa ka jeediyey ballanqaadyo tiro badan maayar maxamed amiin waqtigaasi khudbadii uu ka jeediyey xil wareejintiisa aynu wada daawano intaasoo ku wajihi doono wadajir wada tashi iyo wax wada qabs si aan u rumayno dhiigsiga iyo dhiigga shacabka aan isku dhacay u soo saaray inta aan rabnay inaan waxto waxaan ugaarsiinaa gaarsiin doona hami nololeed oo la milaa inta sareeya kaayadinteen dalal kaayadinteen ku sii qulqulayso ay wasadoodu u wacyeen wadanaadiyemu rooyin waxaan ballan qaadanaa annagoo la kaashanaya ilaahay marka koobaad la kaashanaynaa dadweynaha reer soomaaliland iyo xubnahooda la kaashanaynaa dadweynaha reer Gabiley gobolka Gabiley kaashanaynaa golaha deegaanka kaashanaynaa daayirtiya aqooyinka inaanu kor u qaadista sameynaa arrimaha bulshada
شعب كجبلي وحي الرياقين قطب داسي محمد أمين عمر عبدي ماير كجبلي إسلام أركان السودويين هذا لداسي ماير محمد أمين عمر عبدي يجاو أركاي إنه وح قبض مقدا كفولين دونا مجال دجبلي يديك أنا دخله إيه سمادا بس وحي طلا فرها كهدي مركي مدها يحل كاسي ماير محمد أمين عمر عبدي إسلام أركان حل بانا دقله ديجان كجبلي أي مركل يا أركان وحي لا يابين فتش عيا مكان كردي وحين حل لبنان الجبلي سدفين توج قيليين مسق ماسق أي شجعين إنه كوك عاي ماير كودو يقعد البضيع أنت دور كقرن كسومالي لان إنه صاق جلا أما سفر الجري حارنت الدولة ده سج جبلي وحن دور النايل أنت دورك وحين قبطان صوص عراني عديان وحن مدحوينها كعثرنا مظن موسى بيحي عبدي مدحويني وحين نسكو وينا إنه مسق ماسق الله تقالنا وانا نقاله فدناي انا مسخص غلط قال انا مدحويني ماير خيغو وخا نيكي اوو دارت بدناي كتابكي كا قرسومي محمد امين كتابو وخو كا جوجين واي بايرول خا شقالها لاقتي لغا عاشوراي مساكينتو قاتي محمد امين مغالدو دينبي ودا اسن تحاي ميل ان قف كستو او ريغي بيلي او دقدقاق يرهيا او ان ديلايني ما جيرتو سي كاستبا اتي ارتان ايا كوسو بيغميسا خيلي دولته هوسه غبيلي اي باريتانو كا ودان هانتي دور كا قرانكا سوماليلان وحاينا شعبكو او دغ تاغيان نتيجادا كاسو بخي دونتا باريتانكاسي و عبد الرزاق احمد هيان الكعسه ستار تي في غوبلكا عغارن اي غبيلي